taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa saaka subaxnimadii si ballaaran uga qayb qaatay ololaha xisbiga isbeddeldoonka ah ee wadani. Taageerayaal aad u tiro badan ayaa socod dheer ku muujiyey cududda taageero ee ay u hayaan xisbigaasi wadani, waxayna soo buux dhaafiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Shiikh. Noocyada kala duwan ee fanka, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka ayay ku soo bandhigeen magaalada Shiikh, waxaana dhoolatuska ololaha wadani ka dhex muuqday taageerayaal si weyn ugu dabaaldegaya xisbiga. Markii ay socod ku soo gaalaabixiyeen, waxay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbiga ku leeyahay magaalada Shiikh, halkaasoo khudbado kala duwan ay uga jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga ee degmada Shiikh, sida maayar ku-xigeenka degmada, xildhibaan qabiile, iyo xubno miisaan culus ku leh xisbiga wadani, gaar ahaan degmada Shiikh. $700,000 xilliga halkaasi ka dhagaysanaya baan umalaynayaa shaashada ka dhagaysto xaggii baayacayay abdalle baayarkii hore bergara $400,000 ba hal isla lagu baayacay inay guushii somalilan loo soo baxday oo dalkii kusugan somalilan aynu raacday oo xisbiga wadani taageereen xisbiga kulmayaan waxa uu jiray gabax kala kulmay goboladii bariga somalilan wejiga waxbaa kula kulmay way ku soo guurdaraysteen taageeradoodii waxay siiyeen xisbiga wadani malaadii calanka somaliland uu iibsanaa iyo taayarkii raadkoogiina cidkii soo dirtay la baalayo meel walba la baayacaaja uu ku siyo hagel kasta reer shiikhi hahaystohahaystohaystowaxaynu joognaa gebagebadii iyo guushii halkii la gaadhayay baynu joognaa. Waxaynu maanta soo diyaarsanaynaa kaarkeenna iyo qalinkeenna iyo warqaddeennanu diyaar u noqonaynaa sida ilaahay naga rajaynayo. Taasaynu diyaarsanaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa in dhammaan dadweynaha reer Shiikh uu wadan yahay, ha ka shakiina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani aad iyo aad baan u salaamaya oo sida fiican isku soo amaabuuxiyo qaraaifad hantidii umadda wuxuu ku bixiya wada qaraaifad oo umaddeenna inu qaraaifad ku bixinaa shirkada indiya laga keenay hatan hadaaska degmada ku hadlaya. Anigu maalintii ugu horeysay baan idhi xisbiga wadani cabdiraxmaan oo fadhiyaan anigu yidhina saar qabiilo waa kaase cabdiraxmaan oo dhibaato badan baa nahaysataa jaamacad ma nihiin hoygii waxbarashadaanu nahay waa nalagu feeray haddaanu shiikh nahay weliba waxaan nahay meesha loo soo dalxiis tago jaamacad baanu doonaynaa waan hubadanaa ilmaha iyagu xutagaa magaalo kale. Dabaaldegan oo ahaa maalintii lixaad ee xisbiga wadani ayaa qaatay saacado dhowra gelinkii hore ee maanta. Siciid Axmed Tumhayse, telefishinka caalamiga Star, magaalada Shiikh.